kulan wacan oo wanaagsan daawadeyaal ku soo dhowaada qalab halis ku ah ganacsiga iyo horumarka soomaaliya oo hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ay muqdisho keentay laakiin daawadee marka ka da ugu horaysa right waxaan ka codsanayaa in youtubkeena barakaad mediya laike iyo sabskraib aa jiraahdo islamarkaana aa muuqaaladeena shar garayso si dad badan ay u daawadaan waad ku mahadsan tahay daawashadaada hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ayaa qalab halis ku ah ganacsiga iyo sidoo kaleto dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhamaaday maxamed cabdulaahi farmaajo waxa ay keentay magaalada muqdisho cornel cabdulaahi macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-ada nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ayaa qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee ku yaala magaalada muqdisho u sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay shiinaha ka keentay qalab halis ku ah ganacsiga iyo sidoo kaleeto dadka siyaasad ahaan ka aragtida duwan nabad i nolol sida uu hadalka u dhigay qalabkan ayaa haddii la rabo waxaa lagu damin karaa guud ahaan internetka dhibaatada kale ee qalabkan uu leeyahay sida uu sheegayo coronel macow waxaa ka mid a in xitaa shirkadaha ganacsiga mararka qaar uu hoos-udhac weyn ku keeni karo dhaqaalahooda waxa uu yidhi sarkaalka qalabkan ay la timid hay-ada nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya waxa uu halis ku yahay ganacsiga iyo dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday farmaajo haddii aan tusaale u soo qaadano dhibaatada ay wajihi karaan shirkadaha ganacsiga adiga oo boqol doolar laguu soo diray ah ayaa waxa uu ku siin karaa qalabkaasi in ka badan toban kun oo doolar waxaana uu sheegay in qalabka uu dhexda u fariisanayo qaabka iyo sistamka loo isticmaalo lacagaha electronig a kulanajiis oo kaya, ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugyada iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay in qalabkaasi uu ka keenay dalka shiinaha maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho waxaa laga dareemayey culeys inaac internetka waxa uu sheegay kornel cabdulaahi macow in durbabo lagu bilaabay mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk ee soomaaliya abkatijaabadiisa iyadoo oona wasaaradda laga dareemay in markaasi ay soo galeen kooxaha kumbiyuterada udhaca ama burcade internetka loo yaqaano arinkan ayaa halis gelin kara murashaxiinta doonaya in doorashada soomaaliya ay ka qayb qaataan islamarkaana lacago aad u fara badan ay ku bixiyaan loolanka ay kula jiraan kooxda kale ee kasoo horjeeda arrinkan ayaa faa'iiduu ah madaxweynaha wakti xilaedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo saaxiibkiisa fahad yaasiin xaaji daahir lama oga in ra-isul wasaare maxamed xuen rooble arintani wax ka ogyahay o in kale hay-adda nabadsugyida iyo sirdoonka qaranka ayaa markii hore ku andacootay in qalabkaasi ay ku sugayso amniga shacabka maadaama la gelayo xilli doorasho laakiin haatan xaalka sidaa ma aha sida ay ogaadeen qaar ka mida saraakiisha hay-ada nabad sugyidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kaleeto saraakiishii hore ee hay-adda waxaana durbabo walwal ula soo dersay ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka aragta duwan madaxweynaha soomaaliya daawadee mar kale waxaan ku xusuusinayaa in youtubekina barkaad media a lige iyo sabskrib tiraado si dad badanay udaawadaanmuqa halkan aan soo gelin in aad shergarayso waad ku mahadsan tahay daawashadaada